dadka Soomaalida Afrika marka laga yimaado askariga lama tuso ee imka labada hadii dibadda istaagmo noo sheekaysana telefoonkaygaas ma istaagayo muxuu ku haysta lawyer baan ku hayna ma dambi buu ku qabtay waxa loo haysta dhinaca negative asaas ay ba askariga loo haysta askariga Mareykanka bal ee fasir waa noocay markii aanu ka nimid baa dadka iska qabsanay xidhay burka ku dhufanay wallahi niyo homay askariga Mareykanku waa askari adiga oo kala ah een waxa weeyaan adiga ninku adeegaya een nin laga cabsadana ma aha laaluush ma ku weydiinayo ma ku tarxiilayo een ma ku qabqabsanaayo een marka la hadashid waa nin ku qoslaya adiga een waa rag loo toobaray inay ummadooda u adeegaan een waxay u shaqeeyaan oo mar walba ay hurdada u seegaan in aad adigu horta fiican saaxato waka way idinku wax u soo jeedaan danti umada wasa way bal hadii horta muxtaro waxyaabaha ku ajeebka badan marka qof Soomaaliye baabuur roota qof dumar ama nin baan noqday aad istaajisid isaguna u aaminsan yahay tahay nin Mareykana oo ku waad inaad Soomaali tahay maxaa dhaca niyo horta arrimahaas waa arrimo aad u qosol badan bay ahaan jireen waagii hore hadda inkastoo la soo ilbaxay xoogaa yar oo la bartay booliskii oo dhalinyarada Soomaaliye badan aan hadda soo qornay oo aan ku soo darnay booliska waagii hore marka ay Soomaalidu inay Soomaali ku arkaan waxaa ku dhacay wax la yiraahdo horta dhagoolnimo way shock baqaday way shock ii aamus marka Soomaali kula hadasho bay markaaba wixii aad u dirtay hadaa tiraahdo war drive license-kaaga ay tus inta istaajula maxay ka rabtaa adiga Soomaali aad ahayd hayn xub kulay ayay dhahay waxaan ku moodayba askarigi saxda ahaay adigana hadda waxba ka la dhacsan ba intaas oo sanad iskuul soo dhigtay oo intaas oo askaran soo dhexgalay iyo toobaro de ciqba ka dhigayaan marka abaa safgarwaa way maray afgarwaa yar ha aad iyo aad isagu wuxuu doonaa sidii Soomaaliga inuu kula dhaqmo waa saas okay muxtaro boolis marka tiin adiga shakhsiyadaadu kala ka socod qofan boolis ahayn ma kula saaxiib karaa laakiin aniga rag aniga rag saan ahay dadkeygan kamid ahay maalinta aan shaqeynayna macuusteydan soo xirtaayo ummadan ka tirsana marka waa kaasa way adoo bannaanka taagan imika labadan waan salqaadna bannaanka adoo taagan ana meesha maraya waxa kula taagan gabadh qurux badan oo Soomaaliya muxtar yaa way qofta hadaan ku dhaha miyaad xiraysaa kaftanka halkii buu ka saarnay ma kula kaftamina maxaa la waaftami karnaa xanaaqin u dhowey baa ilaahay askarti waa jira rag horta xaraaq badan laakiin waa kamid raga laakiin de waxyaabaha booliska marka la qoray lagu fiiriyaa waxa kamida waxaa lagu geeniyaa nimankan maskaxda baara baa horta soo arkaysaa 8 saacadood bay kula fariisanayaan meel bay ku fariisanayaan sida ilmo yar ka tooyaal yar bay ku dhiibayaan maskaxdaada cabirayaan yaani hadalada su'aadi sida lagu yar dhibay ha IQ-gaaga la soo fiirinayaa xaraaqaaga meeshu gaarsiisan yahay la soo cabirayaa adoo hadda adoo lagu soo cabirin oo lagu soo aaminin ummada lagu soo dhexdeyn maayo marka haddaad marka qof inta ii yimaado uu ila kaftamo oo asaga kaftan ay ka tahay haduud waa inaad qosasho ama haddii xataa adiga aad anka furtaba ku tahay waana iska qosasho tiraaha waa maasantaa okay asxan ma laydu weydiisan karaa mise asxanta waxaa ka mid ah anigoo meeshii aan socday garan waayey qabow ay tahay ayaad gaarigaaga baan arkay booliska daaqada ma ku garaaci karaa ma ku oran karaa officer halkaas aan u socday itilmaan walaal haa bismillaah maya walaal bismillaah waxa aan ugu fiican oo dadku waliba dadka ajnabiga ku fiican arintaas horta la isweydiiyo marka aan la hadlo iyagu booliis markay arkaan inay ku leeyihiin bay u maleeyaanba laakiin dadka Soomaalida waa runta waa jira hadda inaan ka wada hadalnay waxay u maleeyaan askarigu inuu shar socday yahayba oo la sharba maadaama aan waddanka ka nimid mataqaana experience qaarkood xun ay ka soo mareen inta booliisku wuxuu ugu badan oo la weydiin karo waa xag waa dhunsanaa xaggee waan rabaa maanteeda hadda intaan imaan ka hor halkan gabar baa waxay ku dhuntay downtownka meeshay baawurka dhigatay garan weyd aniguna meeshan ay joogto waan garanay ay kasoo dhuntay waan garanayaa ma dhihin interviewgana u socdaa wallaahi waxaan hayay baan u daayay waan la lugayay waan soo tusa yacni waa dhihi karnaa jidkan qaado left ad right ad laakiin sidii
تريدمنت وحان سي ان انا قف ددك او كلا يا رب اه ما شاء الله مركا تهي اوف ديوري اه مركا انا راض في الصومالي مركا انا شقده كجري ها والله وان دريس كان قشنوا مركا ينو خالد قشن ها يا مركا دريس كان قشنت هاي شرعي مختار ما هلك بو كو تاي هي بس مره شعب با تاي مره عسكر با تاي والله نيو سي هذا بوليس كاد انا نو قرميا وليغا بوليس با تا وليغا بوليس بوليس الا حتى اتكبخدو وليغا بوليس با تا ما در حقبين ان حقب لكن مركا دركي كول قشنت هاي هادو حكومه مغضان ها ميد كقيب جلسا هوشا من سوا حد لا وحط هاي اوف ديوتي ما انت شغلك ما يوك هادي وحي هادي تاي نال وحلي رادو ماتر اوف لايف اند ديث او يعني دي وخل سيفتي ما يا اسكري با تاي ولي والو قبسن كرام فريسين كرتيد لكن ان هدي ارين كرو خطر تاي او دباتا كلا انا وانا راديو راديو اسكرت سو ديرتيد اي سو تا ميشا سان جوغا ايمادان دمرو باسكري با تاي ما دام شرعي اديك كو خيران اوكي واحد شرعي امريكان هي كاني اد بو كلا دوين فرق بدن باجرا هدي انا غاري ميشا مريا غبر سوماليد ان اركو بر فيري كو دايو او ان سو غبردن ميشا كا قاد وخاتسي ليش صوت الجي او انا هذا ابي سوق الغاري ما يعيد غرماي وحي ثاني غرماي وحلقه بالشرعي امريكا غاري بولس مرك ميل تاغي هي ان سي كره قف قعدانك او ترجنتو وا صح قف غبر خن قادني او يس يس انا ان قاتو والنيو يا سومالينا قادو يس دمبيد نو عسيرير سيدا سهلن لو غلو دمبي وين ما دحدا هاودي اكرتا وادي اكرتا لكن وحلي هذا كورس رايد باجرتا كورس رايد وحويان هادو قف غاري اسغه خير فرها او كله اما ها والله قبل سنو غا ها سنو وجرو ان دباتي جرتو غاري كذا با فريسينيسا لكن سا اوكتا كاميرا دارنيسا واي ان مروه با اوت سلايلنيسا يعني انا يتراسا يا انا شعبه اي قبل ملك قاضي ها هذا اوفيسر نواد ارت مدن بيوا مسوا اسكا نيو ان وحلي هذا فايس باتشرا او حتى ان حتى ما شقيان لكن شقين جري واغو لكن استيت كولي له ان واغن انو شقده بلوبي وحس اكو استاجين جيرنا ددكا ما دام وحي كو خيرانتا دين مغاده كجوكتو حتى مثلا لايك استيت دين وحا جرى صا سو كلا وهبين بركي ها ان والغو استاجين كرا او وحلو ويدينا محس كوتين قفكا والغو ويدين كرا يا مغعيد صدق ها وكا وكا مركا حد وحد غن ويد ودنبي واغلي كرتا ها وحلي هذا جام بيرا دانو اوكي ددكا سومالي عيدك بوليس مسو غلان مو كبيران ما كمديين سو ايري ها ولا لورت ان وحان سميناي ان وابن وحان بلوني حتى كور ان وحلي لهدو ان سوماليز امريكان بوليس اسوسيشن بان سميناي اورلي يرب بدن اه تا وحنا كنت لان يرب كلا ان هاير غرينو ان منتر غرينو ان اسكر نقدان الا حدنا باهيدي وي جيرتا وان وباهنا in askar badan ay soo gasho magaalada say Soomaad ugu badan tahay askartu way ku yartahay yaani magaalooyin kale markaa taad Michigan oo kale markaa tagto Chicago kale taad Boston kale taad dadka community ga degan askarti ka buuxaan laakiin Soomaadu hatta content askari ma leeynaada yaani arin aad u yar magaaladan waxa degan 400 kun qof marka mar walba waxaan u baahanahay representation in dadka aan helno quite frankly dhalinyarada shaqalaanta ah ee maanta walba soccer ka meelaha ku fiirsanaya dadka Soomaaliye joogan oo kale oo kale ya shaqada si ka faa'iideysan lahayn meel waliga khasaarin waqtigaaga shaqeyso way waan ku saxay shaqada ku taala ana shaqo kala ii taala hadii ma kaad baxdid upstairs kor aad fuushid ma shaqo ku yaal business ee badana Soomaali oo ay ku wadiyaan al xaraare maxaa maanta jiro khaldan oo atraad alu xarbina maanta soo wada qadeyno oo intaad ka baxdid dadkaas ma ku rumaysanayaan in aan maanta wada qadeyn lahayn oo saay ugu timi isoo xisleen dibi hawl baa jira maxaa waxaan u maleeynaa waxa dhii doonaan baa wacna cali ninkan iska hubsan booliisku deey waxa laga yaabo inaysan in safe ay tahay adiga duma wadaa insha Allah subhanahu wa ta'ala thank you thank you welcome